maalin wanaagsan daawadaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenna ah wargeysa yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyey arrimaha transferka ee suuqa marka koowaad aan ku bilowna b b c da bejkeeda gaarka ee ciwaanada lagu qoro ay dabcan kasoo xigtaan jaraa'idada yurub ugu caansan waxayna taabanayaan neymar ericsson bogba sane digay foden hernandes iyo ciyaartoy kaleeto qodobka koowaad haddii aan ku bilowna neymar junior qorshe kastuu dib ugu laaban lahaa kooxda barcelona gebi ahaan buu burburay ciyaaryahankan braziliyaanka 27 jirkan wuxuu shaaca ka qaaday kooxdiisa paris saint germain oo la sii joogi doono sida dasan ay soo daabacday darteed Christian Eriksen 27 jir qorshihii 72 milyan pound ku qaadan lahaa Paris Saint-Germain gabi ahaanba meesha ayuu ka baxay sida Spurs ay ogaatay Football London ayaa soo daabacday laakiin Eriksen wuxuu diyaar u yahay Spurs inuu isaga tago ka hor intuusan suuqa yar bixin isniinta wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda Juventus oo ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jirta sida Spurs ay soo daabacday dhinaca kale Paul Pogba 27 jir wuxuu ka dhawaajiyay Manchester United inuusan contract uu kordhin doonin ciyaaryahankan wuxuu u dagaalamayaa sidoo Real Madrid uu aadi lahay Damir ayaa soo daabacday balse macallinkiisa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay Pogba inuu bixi doona maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub ee Kasperas ayaa soo daabacday kooxda Bayern Munich waxay ka dhawaajisay marnaba inaysan ka qoysanin qaadashada Leroy Sané inkastoo uu dhaawac iyo muddo dheer garamada ka maqnaan doono haddana 23 jirka Munich xiisa ayaa u qabaan sida Demir ay soo daabacday Manchester United ayaa diyaar u ah goolhaye David De Gea inay iska iibiyaan bisha Janaayo hadii goolhayahan uu go'aan ku gaari waa inuu qandaraas saxiixo ilaa December sida dasan ay soo daabacday United waxay baadi goob ugu jiraan goolhaye cusub inay gacanta ku soo dhigaan dhinaca kale kooxaha Rangers iyo Roma waxay Man City weydiisteen ama lagu sii Phil Foden oo 29 jirkaasi oo ka tirsan xulka Ingiriiska daawada koosiska 21 sano sida Mirror ay soo daabacday Javier Hernandez Jarrito oo 32 jir wuxuu kooxda West Ham United weydiis in iska fasaxo asigoo rabay inuu ku biiro naadiga Sevilla ka hor inta uu suuqa yar xirmin isniinta sida Daily Mail ay soo daabacday Alexis Sanchez oo 30 jir Inter Milan ama ugu biiro wuxuu ka dhawaajiyay sababta United uga taginay ahayd kadib markii macallin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan u sheegay inuu san Premier League ciyaarsiin doono oo kaliya ciyaarsiin doono Carabao Cup iyo FA Cup iyo Europa League oo kaliya sida san ay soo daabacday macallin kooxda Rangers Steven Gerrard ayaa gabi ahaan ka qosta sidii uu amaah kaga qaadanayay Liverpool ciyaaryahanka Ryan Kent oo 28 jir ah sida ay shaaca ka qaaday Express. Bruno Fernandes ayaa ku dhawaaqay kubitaanka Spurs oo 28 jir ah kadib markii labadan kooxood ay heshiyeen laakiin waqtiga ugu dambeeyay Spurs waxay qaadatay go'aan ku aadanay in ciyaaryahanka gabi ahaanba iska dhaafaan sida ay soo daabacday majalada lagu magacaabo GQ ee gudaha Portugal kasoo baxda Mirror ay soo xigteen. Kooxda Borussia Dortmund ayaa ku soo biirtay naadiga doonaya ciyaaryahanka weerar ka dhalay Liverpool oo ciyaaray lagu magacaabo Bobby Duncan oo 18 jir ah kaasi oo dhawaan ka dhawaajiyay Liverpoolna oo diidan tahay inuu kooxaha Yurub ku biiro Wilfred Valentino ku dhawaad inuu ku biiro doodo xoogan ka dhalatay Liverpool loo ka jawaab celiyeen waxa dhan ciyaarahan anaga aan ku dhaganahay malahan hadii uu rabana uu bixi karaa sida ay soo daabacday 90 minute Dortmund waxa xirmay wiilkan Ingiriiska sidii Jadon Sancho oo kale kaga faa'iideystaan weeraryahanka Inter Milan Mauro Icardi 26 jir dacwad rasmi ka gudbiyay kooxdiisa Inter asigoo dabcan ku dacwaday xaqi uu kooxda ku lahaa inay siin waasada ESPN ay soo daabacday weeraryahanka Juventus Paulo Dybala ayaa qirtay inuu san kooxda isaga tageen sidoo kale tan wuxuu raacay hadalkii ka soo yiray directorka Juventus Fabio Bertich oo ahaa in kooxda aysan fasaxayn maalinka ugu dambeeya suuqa yurda.com ay soo daabacday goolhayaha Isbaanishka lagu magacaabo Sergio Rico oo 28 jir ayaa la sheegay inuu ku sii jeedo Paris Saint-Germain wuxuuna ka tagayaa Sevilla sida ay soo daabacday majalada La Parisienne dhinaca kale goolhayaha Paris Saint-Germain Alphonso Areola ayaa ku sugan Madrid si uu tijaabo caafimaad ugu maro Real Madrid wuxuuna dabcan bedeli doonaa Kylian Navas oo asigana ku biiray kooxda Paris Saint-Germain sida ay soo daabacday kan aan tagna Italian Paperiski ciwaanada ugu xiisaha badan ee qorayaan maanta iyo taariikhda 1 September 2019 la gaseeyay Del Sportivo waxay soo qaateen ama cover-ka isiina lahayn Crazy Night ama habeenkii waalidaha ula jeedaan kulankii Juventus ee dhaxmaray kooxda kubadda cagta ee Napoli ee 7 gool iska dhalisay ciyaar kooxda Juve ay ku badiyeen 4-3 waxay leeyihiin marwada duqda dabcan ciyaartan hoggaaminaysa ilaa ay halka saax ugu horreysay kadib laakiin kooxda Napolitan ciyaartii ku soo laabteen 3-3 ay ka dhigan laakiin si aan aqli gali karin qaalido Koulibaly ayaa gool iska dhalisay daqiiqadii 92 waxayna ku tilmaamayaan ciyaartii ugu madadaalada badnaad ee dhawaanahan Serie A Italianiga ka dhacdo ayuu Ronaldo Higuain ee shabaqa gaareen sidoo kale waxay leeyihiin delight uma aheyn habeen wanaagsan dhinaca kale Carlito Ancelotti wuxuu yiraahday bandhigga aan sameyn naguma filneen ee ciyaartan waan guuleysan karnay kooxda kubadda cagta Milan culayska ka dega Gianpaolo wuu bilaawday kacdoonkiisii ciyaar ay hal gool iyo barkaga badiyeen Brescia waxaana go'aamiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo hakan kale Hanagluya shaxda koowaad Biatic laga reebay waxaana lagu soo bilaabay Andre Silva Inter Milan waxay wajahayaan kooxda Cagliari iyadoo Sanchez uu kaad ka soo fariisan doono Icardi waxay u badan tahay Inter inuu suuqa ku xirmi doono aysan kooxda fasaxay maadaama waqtiga haray iyo kooxaha soo dalbanaya shuruudda Inter Milan ma buuxin karaan gabadha lagu magacaabo Wanda oo Icardi wakiil waa sidoo kale marwada u dhaxday waxay ka dhawaajisay dacwada Inter Milan ka gudbeen arrimo dhaqaale inaysan ahayn laakiin ay la xiriirto arrimaha ku aadan xurriyadda ciyaaryahankan iyo sidoo kale sidii uu dabcan u heli lahaa tababar uu kooxda la qaato xaqii aasaasiga ayaa naga maqan ka dhawaajisay waxaa la leeyahay Stadio Olimpico holaca ka shidan Lazio iyo Roma tadawada fiidnimo xilliga geeska Afrika ee score iman doonan ciyaartan waxaa score iman doonan Immobile iyo Jaco waxay noqon doontaa laba macallin oo weerar u saaxiibay inay score iman doonan waa Simone Inzaghi iyo Paulo Fonseca kulankan waxaa hubantay in dhan noqon doonto ciyaar goole badan iska dhalin doono derbi dal
كابيتال مدداليس اي وتا كوريا دال سبورتيفا مخي عوانا سمينيان وخي ليهين كوليبالي ايا دبعا وديده كوخدا نابول لبيعدي والده اي قادن لهاين جولكي كما اسك لا شاعياتن قرب ليهين نابول وخي سمين سو كبشان عاديين 3 جول ايبري كسو كابتن 3 اي 3 كدغن هارفين لازانو ديبيد ماتشكي سما كولنكي سيكو شبقه ايو غاري تاني waxaa lagu tilmaami karaa ciyaar muddo laga sheekeyn doono laakiin nasiib darrada qadii 93aad Koulibaly gool kama iska dhalshay Angelotti wuxuu yiraahdaa two man errors qarad badan aan dhacay qaladaadka badan aan galna ayaa nagu la badiyay Milan waxa nafti ku soo celiyay halkan kala hanaglu hal gool iyo waxay kaga badiyeen Brescia laakiin Piatiga dood badan keena wuxuu ku dooday wiilkan Polishka sidee shaxda koowaad liga reebi kara Icardi Remains alone ee Icardi kaligiis Soomaali iska jooga tababarkina waa loo diiday PSG Atletico Madrid Monaco Juventus dhamaantood waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan dii ciyaarahan kooxahan ka dhawaajin mid kodu aadi way inter milan shaxda kuwad maba soo galin doonto ilaa ee janaayna bunoon laan u ahaan doona wakiilkiisana wuxuu ka dhawaajiyay inter sababtan u dacweynaa waxay tahay waxaan ka rabnaa reintegration waxa la dhaho ama kooxda inaan qayb ka noqono oo toobarka la sameeyno oo aan noqono team memberkii waxay leeyihiin interna contract aan kula jirnaa mushaarna ma ka qaadanaa team membershipna kama nihin suurtagal ma ciyaarahan ku xalli xataa maskaxiyan oo dhibaato u gaartay Icardi maadaama Antonio Conte uu dhahay xeeradan dhan igama soo gali kartay meel gooni ku almintay marka dacwo rasmi ah Icardi wakiiladiis gudbiyeen waxay kala leeyihiin Sanchez caawa keed ku soo fariisan doona kulanka Cagliari waa macquul inuu beddel ku soo galo Lazio iyo Roma waxay leeyihiin kulanka xiisaha badnaa lagu balansan yahay kan wuxuu noqon doonaa derbi ugu dhaqsiyaha badnaa labadan kooxood xilli ciyaareed iskahor imaadaan xilli hore iskahor imaadaan Simone Inzaghi wuxuu yiraahdaa diyaar aan u nahay kulankan inaan guul gaarno kiin tababaraha kooxda Roma xaaladda ugu dajiyay wuxuu yiraahdaa Roma waa kooxda dabcan aan guusha loo saadaalin Lazio naga firfircoon kiin gudaha garoonkan awoodeen ku soo bandhigi doonaa dhinaca kale Lazio waxaa dib ugu soo laabtay Lucas Leiva halka dhanka Roma Mancini iyo Fassi iska garab ciyaari doonaan Tutto Sport waxay leeyihiin Crazy Juve Juvadii waalneed iyo sidii waalideed ay ku badis Napoli waxay leeyihiin alla maxan iyo jab ku dhacay ciyaar ay 3 gool iyo war ka soo kabteen 3 iyo 3 la imaadaan ugu dambeyntii qaalidu Koulibaly xilliga dhimashada gool loo iska dalsho wax ka niyad jab xun ma lahan leeyihiin sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen isla ciyaartan oo leeyihiin Daniel Higuain Ronaldo shabaqa ay gaareen Manolas Lozano iyo Dalrensina shabaqa ay gaareen Delotti wiilashiisa dhabicda ay qaadan lahayn Koulibaly ayaa u diiday dhinaca kale directorka Juventus Fabio Bertotti wuxuu yiraahdaa Diabal uu nala joogaya Icardi wiil xaaladiisa ma qumano Daniel Rugani Roma ku dhaw yihiin ku biiro bedelkeeda Juventus waxay keenay doona Benati ama Boateng soo qaadan doona Wajerin Boateng midkood Roma waxay isku diyaarinayaan derbi dalka Capitale ciyaar adag ay la sii wajahayaan Atlanta iyo Torino waa isku aadan yihiin waa kulan xiisa badan Gasperini macalin kooxda Atlanta wuxuu u mahadceliyay Pep Guardiola oo dhawaan ka dhawaajiyay Atlanta inay yihiin koox awood badan maadaama isku grup yihiin dhinaca kale Milan nolosha waxaa ku soo celiyay halkan kala hanaglu oo gool muhiim ah gaarsiiyay laakiin Piatek ayaa kooxda muran ka dhex dhaliyay sidoo kale waxay qodob ka soo qaadanayaan Inter Milan oo yihiin kulanka Cagliari gool inay soo gaaraan ayadoo dabcan ninka lagu magacaabo Sanchez oo kaadka fariisan doono laakiin Conte kooxdiisu waxay walaac ka qabaan Nyongolan dagaalku ku sameyn doono iyo dabcan sidoo ula dagaalami doona maadaama xagaagii dhawaan Nyongolan oo Conte iska raacday oo dhe kuma baahnin Cagliari oo ku biiray baasha qiimaha badan marka aan agna jaraa'idada Spain oo waansan ciwaanada ay sameeyeen riiqdo ay tahay 1 September 2019 maalin Axad waxaan ku bilaabanaa majalada Marca oo coverka siisay Zidane oo dhoola cadeynaya Zidane wuxuu yiraahdaa ka hor intaan isniinta gaarin ama suuqa Yurub uusan xirmin ogaada Real Madrid saxiix weyn ayaa sameyn doonta ama laba saxiix oo waaweyn ayaa sameyn doona Zidane wuxuu ka dhawaajiyay in Madrid suuqa aysan ka bixin saxiix muhiim ah sameynayso Real Madrid waxay maanta macsalaameen goleyahooda Kalan Navas oo kulanka Villarreal goosha qaban doono kadibna wuxuu ku biiri doonaa Paris Saint-Germain si la mid ah Luka Jovic iyo Karim Benzema kulankan iska garab ciyaar doonaan Villarreal ay wajahayaan Barcelona iyo macallinkeeda Valverde xaaladooda ma qumana waxay si joogto ah u luminayaan dhibco markaana Osasuna xilli dambe barbareysay ciyaar 2-2 ku soo ilaatay Ansu Fati oo goolkiisa ugu horeeyay shabeelka 16 jirka ah Atletico Madrid waxa dib ugu soo laabtay Diego Costa hadii ay maanta ka badiyaan Everton hoggaanka La Liga Spain ayaga la wareegi doonaa dhinaca kale AS waxay coverka siiyeen wiilka dhalinyarada Ansu Fati goolka uu dhalshay kulankii Barcelona Osasuna 2-2 ay la galeen waxay leeyeen Ansu Fati dabaaldeg uu sameeyay kuma filna Barcelona inkastoo uu noqday taariikhda ciyaaraha ugu dhalantay ee Barcelona La Liga Spain gool u dhalsho Barca waxay leeyeen xaaladeeda ma qumano barbar dhacna waxay la galeen Osasuna oo La Liga Spain ku cusub Real Madrid qodob ka soo qaateen waxay leeyihiin dabcan Gareth Bale iyo Karim Benzema kulanka Villarreal lagu dagaalgali doona ayadoo Zidane uu doonayo safarkan inay guul soo gaaraan Atletico Madrid waxay leeyihiin Diego Simeone kooxdiisu waxa dib ugu soo laabtay Diego Costa Joao Felix iska garab ciyaari doonaan waxayna rabaan kooxda Everton ka taqalusaan Mundo Deportivo ciwaanka sokowaad waxay siiyeen Barcelona waxay leeyihiin Ansu Fati wuxuu noqday hogamiyaha Barcelona laakiin waxay leeyihiin ciyaartan waxay ku soo ilaatay barbardhac ayadoo Gerard Pique xilli dambe gool kulaad uu galay Barcelona lagu ciqaabay sidoo kale waxay leeyihiin Ansu Fati wuxuu noqday taariikhda ciyaaraha ugu dhalantay ee Barcelona gool u dhalay Liga Spain Arthurna shabaqa ayuu gaaray laakiin waxay leeyihiin xaaladda Barcelona ma wanaagsana sababtoo ah waa bandhigooda ugu liitay muddo 9 sano kadib ama muddo 10 sano ayay leeyihiin Real Madrid waxaa dib ugu soo laabtay Luka Modric oo dabcan ganaax ku maqnaa todobaadkii hore kulanka ee Villarreal wajahayaan bal markaan aan fiirino sheekooyin kale xiisaha badan Yurub ka jira maxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Emmanuel Petit oo hore Arsenal ugu soo ciyaaray
sare ayaa dabcan wuxuu aaminsan yahay unai emery wali arsenal inuusan wax badan ka sixin hadaba sidaa darteed afar arin ayuu ka dhawaajiyay emmanuel batid arsenal inay dhibaato ku tahay oo laga rabo unai emery inuu saxo wuxuuna yiraahday afartan arin waxay ahayd xilli ciyaareedkiisii koowaad inuu saxo wuxuu leeyahay qodobka koowaad waxay tahay arsenal maba lahaanba 11 ciyaaryahan ku xisaabtami karto oo ciyaaraha waaweyn iyo kulamada muhiimka lagu soo bilaabi karo marka wuxuu leeyahay unai emery waxay ahayd seasonkiisii koowaad inuu ku dul shaqeeyo sidii uu 11 ciyaaryahan u sameysan lahay seasonkaas koowaad hadii at least semesterba ciyaaryahan lineup ah xilli ciyaareedkan cusubna afar kale inuu ku soo darsado uu og yahay hoode macallinka 11kiis ugu wanaagsan oo shaxda garoonka la soo geli karo marka wuxuu leeyahay emmanuel batid dhibaatada ugu weyn waxay tahay emery shax maba lahaanu yiraa 11 oo asiga xataa yaqaana taageerayaasha yaqaanin lagu xisaabtami karo ma jirto dhahay dhibaatada labaad wuxuu dhahay sidoo kaleeto ma haysto yiraahda ciyaartoy dabcan nidaamka uu rabo inuu u ciyaaro dabcan la falgeli karaan wuxuu dhahay hadii uu rabo 3-5-2 inuu ciyaaro ma haysto ciyaartoydu ku habboon hadii uu rabo 4-3-3 inuu ciyaarana ciyaartoy systemka la qabsan kara ma haysto marka wuxuu leeyahay dhibaatada haysta waxay tahay waxa asiga uu rabo inuu dabaqo iyo ciyaartoydu haysta isma qaadanayso leeyahaydan waa problem kaleeto sidoo kaleeto emmanuel batiit wuxuu ka dhawaajiyay dhibaatada kale haysta ninka lagu magacaabo unai emery inay tahay arsenal dhibaatada 4 daafac iskama xalin yiraahda xilli ciyaareedka hore dhibaato haysto da back four kooda ma xalisneen haddana xilli ciyaareedka wuxuu ugu bilowday iyadoo aysan back four kooda xalisneen emmanuel batiit wuxuu leeyahay hadii arabta kubadda cagta inaa goolka gaarto waa in 4 daafac ay xasiloon yihiin kooxdana daafacyada aqoonsi ay leeyihiin wuxuu leeyahay marka kulama marka arsenal 4 daafac aysan xasiloon haysanin kooxdan dhibaatada kama bixi doonta ayuu ka dhawaajiyay emmanuel batiit oo kamid ah raggii arsene wenger ku soo shaqeystay bilowgii qarniga arsenal guulo dahabi la gaaran ugu dambeyntii wuxuu yiraahday dhibaatada ugu weyn unai emery haysta waxay tahay team selectionkiisa markii laga soo tago sidoo ciyaartoydu u xulanay dhinaca kale wuxuu yiraahday team integration ma yaqaan sida ciyaartoydu iskula shaqeynayaan iskula falgalnaa ma yaqaan dhahay fiirsaduu yiraahday ama ha fiirsaduu dhahay guardiola iyo club ku guuleysteen dhahay ciyaartoydu adeegsadaan iyo kuwa aysan adeegsanin inay isla falgalaan habeenkii loo baahdan ciyaaryahan walba adeegsan karaan laakiin batiit wuxuu leeyahay unai emery ciyaartoydu waa kala dil wuxuu dhahay ozil ayuu si gaar ugu dhagan yahay dhahay mikhtariyan ma ciyaarsiyo qaarkood jecel gaar u muujinaya sida wuxuu dhahay wiilka dhalinyarada gunduz oo kale ciyaarsiinaya dhahay traore waa aragakeeda ku haya marka wuxuu yiraahday kulamada ciyaartoydu uu kala fadlo dhahay unai emery waxay noqon doontaa in arsenal progress ma sameyn doonto marka emmanuel batiit wuxuu leeyahay arsenal walaac badan u qabaa north london derby waxay ciyaareen oo ka dhawaajiyay xilli maanta afartaas problem aan la xalin sida darteed wuxuu dhahay unai emery iima muuqato dhahay ciyaareedka arsenal top 4 inuu gaarsiin doono daawadaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeenii ah ciwaanada wargeysyo ugu caansan iyo qodobada ay sameeyeen intaas ayaan ku soo idlaanayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe saar like share comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullah